xildhibaanada golaha deegaanka gabiile ayaa maanta soo gabagabeeyey kalfadhigoodii 7-aad ee golahooda, kaasi oo ka socday muddo 2 toddobaad ah, waxaana kalfadhigaasi lagu doortay guddoomiyeyaasha guddi hoosaadyada golaha deegaanka iyo weliba xeer hoosaad lagu xakameynayo istaamada baabuurta saliimadaha magaalada oo lagu ansixiyey gabagabadii kalfadhigaasi. Haddaba maayirka magaalada gabiile maxamed amiin cumar cabdi oo warbaahinta u fahfaahiyey ayaa sheegay in golaha deegaanku magacaabay guddi hoosaadyada golahooda. kalfadhigii 7-aad ee golaha deegaanka ee Gabiile oo soo socday muddo 15 cisho, islamarkaana lagaga hadlayey oo lagu falanqeynayey 4 qodob. 4 qodob oo kala ahaa: qodobka 1-aad oo ahaa isku shaandheyntii guddi hoosaadyada golaha deegaanka, qodobka 2-aad oo ahaa diyaarinta siyaasad kor loogu qaadayo ama lagu dabar goynayo lagula dagaalamayo geedka garanwaaga, islamarkaana kor loogu qaadayo bilicda iyo fayadhowrka magaalada, qodobka 3-aad oo ahaa sidii looga rari lahaa dadka wadooyinka degan, iyo qodobka u dambeeya 4-aad oo ahaa in golahu diyaariyo xeer hoosaado lagu hago ama lagu dhaqo sariimadaha magaalada, saylada iyo istaamada iyo murqmaalka. 4-aad runtii qodob xeer hoosaad lagu dhaqayey. Dhinaca kale, maayarka magaalada Gabiile maxamed amiin cumar cabdi waxa uu ka hadlay warqad uu sheegay inay u soo gudbiyeen wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo deegaanka Somaliland, taasi oo daarnayd in lagu wargeliyey sidii loo dardargelin lahaa digreetadii xukuumaddii hore ee madaxweyne Siidaayo ka soo saartay la dagaalanka bacaha. Waxaana uu maayarka magaalada Gabiile u hay-adaha nabadgelyada iyo waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose faray in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo arrimahaasi lagu xiro. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxayna soo gaarsiiyeen qoraallo lagu dardargelinayo go-aanada dowladda hore uga meel yaalay la dagaalanka bacda. Sidoo kalena waxaanu faranaa hay-ada ay khusayso, hadday tahay booliska iyo hadday tahay waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hooseba iyo dadka ka ganacsanaya iyo dadka adeegsanayaba, in bahalladaasi sidii loo mamnuucay mamnuuc u yihiin, isla markaana lagula xisaabtami doono. Waa Cilmi Maxamed Jamac, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Gabiile.